Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta ugu horeeya wasiirka DG-ga, agaasimayaasha, maamulayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalay xiritaanka labadan tababar. Marka anagu meerskoob ahaan mashruuc aad la wada socotaan ayaan ka wadnaa Somaliland oo Educated Child la yidhaah ama waxbar caruurta Soomaalida. Meelo badan buu ka socdaa, Somaliland, Puntland, South Central ayuu ka socdaa. Marka mashruucaas hadda muddo hal sana ayaa noo gabagabowday. Mashruucaas ayuu qayb ka yahay tababaradan labadan tababar ee maaragtay isgarab socda iyo mashaariic kale aan wadnaba. Marka ujeeddada ugu weyn ee maaragtay mashaariicdan aan wadno, gaar ahaan kuwan hadda ugu dambeeyey, waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada aasaasiga ah, gaar ahaan caruurta maaragtay aan helin fursad waxbarasho. Marka waxaan ogsoonahay, marka dib loo eego dhaatooyinka jira ama statisticska, in ay hooseeyaan caruurta ka faa'iidaysatay inay yimaadaan amabase ka qayb qaataan waxbarashada. Boqolkiiba 50 in ka hooseysa ayaa waxbarashada tagta. Macnaheedu waxa weeye 50% iyo in ka badan waxbarashada kama faa'iidaystaan caruurteeda. Marka si kor loogu qaado arintaasi ayay maaragtay mashaariicdani ay ka saacidayaan ama ay wax kala qabanayaan wasaaradda waxbarashada annagoo la shaqaynayna. Labadan tababarna more focuska wuxuu sii siinayaa sidaynu kor ugu qaadi lahayn waxbarashada gabdhaha. Kor u qaaditaan oo qura uun maahe mashaariicda lafteeda marka aan diyaarinayno, in aan la iloobin muhiimadda ay maaragtay u leeyihiin genderku. Markaan gender leenahay ma aha uun gabdhaha, markaan gender leenahay waxa weeyaan labadii dhinacba in la eego sistamka waxbarashada marka lagu jiro ee baris barasho ay socoto, oo raggii laftoodii amaase wiilashii laftoodii la eego oo la yidhaahdo wiilashu halkay marayaan, gabdhihii la eego oo la yidhaahdo gabdhuhu halkay maaragtay taagan yihiin, ka qaybgalka bulshadu waa sidee, any social construction amase bulshada isdhexgalka amase activity-yada ay sameynayso waa in labadiiba la balance gareeyo. Waa ujeeddada ugu weyn ee ma aha uun dumarkii oo qura. Waadhow waxaad arki doontaan haddii la sii socdo in ay maaragtay tirada ardayda gabdhihii ay ka badato ardayda wiilasha. Way dhici kartaa iskuullada qaar xitaa marka aad u fiirsataan waxaad arkaysaan klaasyada qaar inay gabdhihii maaragtay aad u soo badanayaan, ay wiilashuna ay hoos maaragtay ka yar yihiin. Taa lafteeda inaan isweydiino nidhaahno maxaa dhacay, waa maxay ishuugu, yaa inaan isweydiino waa muhiim. Marka in la balance gareeyo labadiiba, oo muhiimadda ay dumarku leeyihiin iyo muhiimadda ay rag iyo gabdhihii iyo caruurtii dhammaan ay leeyihiin, in labadiiba la isku wado oo balansid ay noqdaan si noloshii ay u dhammaystiranto. Waayo guri kasta markaynu ka soo toosno, haddii ayna dumar joogin waad ogtihiin, haddayna rag joogin way ogtihiin, wax dhammaystiran ma aha had iyo jeer. Labadii waxay dhammaystirmaysaa noloshii iyadoo wixii maaragtay had iyo jeer la balansi gareeyo. Marka ujeeddada ugu weyni waa taas, kolba wixii naga hooseeya inaan kor usoo qaadno, wixii ishuu ee jira ee dhibaato ee jirta ama heerkii loo baahnaa haddaynaan taagnayna, in su-aal la iska weydiiyo la yidhaahdo ishuugu halkuu ka taagan yahay, maxaa jira, sidee baynu maaragtay u imbruuf karaynaa. Kulli hadalladii halkan laga soo jeediyey waad arkayseen ishuyada jira iyo dhibaatooyinka jira iyo gaabka jira, taasna insha allahu inaan ka wada shaqayno ka hay-ad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sidii kor loogu soo qaadi lahaa waxbarashada gabdhaha iyo in maaragtay la dheeli tiri lahaa labadiiba ayaan isku dayeynaa. Anaguna ka meerskoob ahaan insha allahu waan ku dadaalaynaa si aynu maaragtay dhinaca waxbarashada aan uga qayb qaadan lahayn uu sii soconaya haddii ilaahay idhaahdo. Mashruucan iyo mashaariic kale waxaan ku dadaalinaa inaynu aan gaadhno arday fara badan oo maaragtay aan la gaadhin hadda ka hor. Marka waa wax ilaahay loogu xamdiyo. Meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland mashruucu sida fiican uga socda ayay ka mid tahay. Marka inaguna inaan ilaahay ku xamdino nabadgelyada ilaahay na siiyey iyo isku tashada iyo isku imaanshaha meelo fara badan oo Soomaali ku nooshahay, oo waxaad ogtihiin aan sidan inta laysugu yimaado aan laga wada tashan karayn maaragtay waxbarashada iyo arrimaha ka jira. Marka taana inaan ilaahay loogu xamdiyo oo kor loo sii qaado. Tatayada waxbarashada aad baa looga shaqariyey.
ma aha un inaan focus ka siino enrollmentiga waayo enrollment fara badan ba jira iskuulo fara badan oo la dhisay ba jira laakiin tayadooda in macallinkii uu tayo yeesho at the same time macallinkii markuu tayo yeesho waxay noqonaysaa ardaygii in uu transfer gareeyo tayadii marka macallinka ayaa ugu muhiimsan macallinkana cid hor jooga oo ah adiga jir waa maamulayaasha iyo ariyooyada wasaaraduna de policy guud iyo tii kore iyo frameworkiga ay ka shaqeynaysaa marka cid ugu muhiimsani waa maamule iyo ariyo iyo xiko hooseeya in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada aad iyo aad baad mahadsantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaah